arday macallinkii waalidkaba duca ka soomistay oo quraanku maanka u degayay maxaba loo saaray ومع أخلاقي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل أفراد إن شاء الله 10 كيني أما دروستيني نسعتي ها ساوند كا 10 كنا نقدنا 10 كأفراد الساوند 10 كنا إن شاء الله وحين نقدنا measuring speed of sound using an echo method. cabiraada xawaaraha jabaqda iyadoo la isticmaalayo habka la yiraahdo echo method ama nidaamka deegaanka cabiraada xawaaraha jabaqda iyadoo la isticmaalayo habka deegaanka deegaan echo waxaan ku tilmaamnay inay tahay reflected sound ama jabaqda soo noqota ayaan ku tilmaamnay isla markaa haddaynu dib yar milicsano waxaanu aragnay matalan marka uu qof dhawaq sameynayo for example uu sacabinayo sida ninka imka halkaas oo kale uu sacabinayo oo kale dee cod baa ka imanaya codka ka imanaya marka uu gaaro gidaarka dib uu soo noqonaya jabaqdii mar labaad soo noqotay uu maqlaya tii horena uu maqlayay tii labaad ee soo noqotayna uu maqlaya taa labaad ee uu maqlaya marka waxa la yiraahdaa deeyaan waa echo marka waxa loo adeegsan karaa in lagu helo speed of sound xawaaraha jabaqda in lagu helo ayaa loo adeegsan karaa haddaynu iyo dib u milicsano waxaan soo aragnay matalan in timeka ay echogaas jaraso la yiraahdo echo time aynu qaadan karno markaa t echo time marka hadday tahay t dabcan distance-ka deegaankan uu jaray wuxuu noqonayaa echo distance oo waa 2d sababmu 2d ku noqday mar soundka markuu echoga maqlay ka bacdi soundku wuxuu jaray laba distance uu hore u socday iyo distance uu dib u soo jaray ayuu jaraya okay marka speed of sound waxaan oran karnaa waa echo distance divided by echo time de dabcan speed ku waa distance divided by time marka de distance ku waa echo distance kan time kuna waa echo time kan marka haddii echo distance ku ay tahay 2d echo time kuna ay no time waxaan ku dhahdaa t speed of sound wuxuu noqonayaa 2d divided by t waxaan hubnaa dabcan soundku inuu laba distance jaray marka echoga la maqlay ka bacdi distance uu hore markuu sii socday jaray iyo distance uu jaray jabaqdu marka ay dib u soo noqonaysay labada distance ayaa dabcan jabaqdu ama soundku uu jaray markii echoga la maqlay ka bacdi ninka sacabinaya hal mar hadduu sacabka dhac kaga siiyay distance-ka jabaqdu ay jaraysaa waa 2d simple waa hal mar oo distance-kaasa iyo hal mar oo ay dib u soo noqotay codkii ay obstacle-ka ama gidaarka ay ka soo noqoto isagoo uu maqlay marka distance-ku waa 2d haddii uu laba jeer sacabka tumay distance-ka echo-ga ay jaraysaa waxay noqonaysaa 2 times 2d haddii uu saddex jeer sacabka tumo distance-ka echo-ga ay jaraysaa waxay noqonaysaa 3 times 2d waa saddex laab hal echo distance-kii ay jaraysay haddii uu number of times sacabka tumo intay doontaba ha noqotee distance-ka jabaqdu ay echo-ga ay jaraysaa waxay noqonaysaa n times 2d macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadba inta jeer uu sacabka tumo ayuunba lagu dhufanayaa uun echo distance-kii oo ahaa 2d marka for n claves matalan for number of claves enton markaa number un bay ka dhigan tahay haddii uu dhowr jeer sacabka tumo echo distance-kii marka waxba iska bedela halkii 2d ahaa maxaa kusoo biiraya n unba kusoo biiraya marka echo distance wuxuu noqonayaa n times 2d oo macnaheedu ay ka dhigan tahay 2nd marka waynu habeyn karnaa markaan isku wada dhufanon de tirada inta badan tiradu waa constant iyada xagga hore iska soo mari labada number labada doorsoomay xarfaha ana xagga dambe iska mari echo distance waxay noqonaysaa 2nd ayay noqonaysaa speed for enclaves xawaarihii marka wuxuu noqonayaa speedka marka number of times sacabka la tumo wuxuu noqonayaa echo distance oo 2nd oo loo qaybiyay echo time oo t marka waa 2nd divided by t speed of v markaynu caadi u qorno ama dhammaan wada letters ka dhigno wuxuu noqonayaa 2nd divided by t 2nd divided by t waa marka dhowr jeer sacabka la tumo halkaas markaa intu waxay noogu taagantahay waa number of claves waa inta jeer sacabka la tumay d-duna waa distance-kii speedna v-na waa speed marka number of clavesku iyada waxba lagu cabiri maayo oo dee intaasoo jeer baa sacab la tuma lagu odhanaya distance-kana inta badan waxaynu u qaadanay meter speed-kana inta badan meter per second okay examples
A person fires a gun and hears a sound after 8 seconds from a cliff of 340 meters away. Calculate the speed of sound. qof ayaa wuxuu riday qori waxaanu maqlay sound jabaq buu maqlay after 8 seconds 8 second ka bacdi from a cliff of 340 meters away waxa uu ka maqlay buur yar ama tuur yar oo jirtay 340 mitir. taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkani qori buu riday haddana 8 second ka bacdi buu cod kala maqlay ilan qoriga markuu riday isla markaaba codkii hore uu maqlayay ka dambe 8 second later uu maqlay waa echogi marka 8 second ka bacdi buu cod maqlay waxaanu ka maqlay buur buu codkaasi ka soo noqday marka buurta dhinaceeda taa ka soo noqday xageedu bad ka maqlaysaa un deegaanka oo buurtu marka waxay u jirtay 340 mitir waxaad calculate garaysaa baa lagu yiri speed of sound marka waxaynu u qaadanaa mar hadduu codkani uu yahay cod soo noqday oo mar dambe uu maqlay waa deeyaan time kana marka waa echo time distance kana waa echo distance dan marka given kii qaadana waxaan leenahay distance kii waa 340 mitir echo time kiina waa 8 second speed of sound waxa lagu helayaa 2d divided by t maadaama echo aha echo distance divided by time echo time echo distance kiina waa 2d echo time kiina waa t dabcan markaynu ku bedelano value ga 340 ga halka distance ka labadana isku dhufano waa 680 divided by 8 waa 85 meter per second buu noqonayaa speed of sound. Number 2, a ship sends out a sound wave and receives an echo after 1 second. If the speed of sound in water is 1500 meter per second, how deep is the water? marka baa wuxuu diray sound waves jabaq buu diray dabeedna wuxuu helay echogi after 1 second 1 second ka bacdi buu deegaanka helay haddii xawaaraha jabaqda ee biyuhu uu ahaa 1500 meter per second how deep is the water biyaha guntooda ama qotadooda intee dhanayd marka waa distance ama deepness macnaha gunta biyuda waa distance dabcan markabkan wuxuu diray sound wave waxaanu helay echogi 1 second ka bacdi marka echo time ki wuxuu noqonayaa 1 second speed of sound kiina wuxuu noqonayaa 1500 marka waxa la inaga doonayaa echo distance ki baa la inaga rabaa dabcan markan given ka eegno waxaanu haysanaa speed ki oo 1500 meter per second iyo echo time ki oo 1 second isla markaana waxa la inaga doonayaa waa distance dabcan waxaanu hore u naqaanay speed ka in lagu helo 2d divided by t taasi marka waxay noo cadeynaysaa in distance hadaynu raadinayno dabcan waxa la isku dhufanayaa labadan waa vt 2 na waa loo qaybinayaa marka distance wuxuu noqonayaa vt divided by 2 oo la mid ah 1500 lagu dhuftay hal isla markaana laba loo qaybiyay waxayna soo baxaysaa 750 meter marka dabcan distance ka aan cabirana waxay ahayd depth of the water gunta biyaha ama qotada biyaha marka markabkaasi halku taagan yahay biyaha guntooda waxay u jirtaa 750 meter su'aasha saddexaad ama tusaalaha saddexaad a student stands at a distance of 120 meter from a wall and claps 2 pieces of wood together ardayba wuxuu istaagay meel 120 meter u jirta gidaar waxaanu isku garaacay laba qaybood oo looxa ayuu isku garaacay after the first clap isku garaacidii ama isku sacabidii ama isku tumidii hore ka bacdi the student claps ardaygu markuu tii hore maqlay intii wixii ka dambeeyay wuu sacabiyaa ama labada loox bay isku garaacaa whenever an echo is heard from the wall markasta oo echoga ama deegaanka uu maqlo oo gidaarkii ka soo noqdayba sacabku hadana ku dhuftaa dhugta deegaanka markuu maqlaba sacabku ku dhuftaa another student starts a stopwatch at the fifth clap arday kale ayaa wuxuu bilaabay saacada tumidii ama sacabintii shanaad and stops it at the 55th clap waxaan u joojiyay markii 5 markii shanaad ee labada loox isku garaacay ayuu saacada bilaabay waxaan u joojiyay markii 5 the stopwatch records a total time of 35.5 second saacada marka ardaygan dambe waxay record garaysay waqti 35.5 second find the speed of sound waxa la inaga doonayaa waa speed of sound su'aashu say u dheer tahay uma adka dabcan ka hore ee wax isku garaacay looxaantu waxa uu joogay distance ka uu meesha deegaanku ka soo noqonayo u jiray waxa 120 meter waxaan oran karnaa marka distance ka ayna haysanaa waa 120 meter isla markaa waxaynu haysanaa number of claps imisa jeer ba sacab kala tumiyay waxaanu qaadananaa inta time kooda la hayo wuxuu sacabinta ka saacada hayeen ka shidal qaadanaa wuxuu bilaabay record garaynta markii shanaad waxaanu joojiyay markii 5 5 hadii la kala jaro maxaa soo haray 50 ka jeer buu ayuu stopwatch ka u qabtay kani
marka number of collapses wuxuu ahaa 55 wuxuu ahaa 50 times time ka la record gareeyay waa echo time ki waa 35.5 second waxa la inaga doonayaa waa speed of sound طبعا sidayna macruufka ah speed of sound waxaan ku helinaa 2nd divided by t intii waan haysanaa n waan haysanaa waa number of collapses d na waan haysanaa waa distance echo time kiina waa 35.5 marka lagu wada bedesho waa intaas inoo soo baxaysa oo inta loo qaybiyay طبعا inta saro la isku dhuftay waa 12000 oo loo qaybiyay 35.5 waxa soo baxaya 338 meter per second speed of sound ka marka jabaqda xilliga xawaaraha ay jiraysa wuxuu ahaa 338 meter per second okay su'aasha afraad the speed of sound is 330 meter per second xawaaraha jabaqdu waa inta waa lagu siiyay how many claps would occur in a 20 seconds period if the echo is produced by a large wall at a distance of 330 meter imse jeer ba sacab la garaaci karaa muddo 20 second gudaheeda ama time muddaha 20 second gudaheeda haddii echo-ga if the echo is produced by a large wall haddii echo-ga uu soo celinayo gidaar aad u weyn oo u jira maxaan ku dhahdaa meesha codku ka soo baxayo 330 meter imse jeer ayaa 20 second gudaheeda sacab la garaaci karaa oo la maqli karaa deegaanka how many number of collapses antum baa linaga doonayaa marka waxyaabahan haysanaa eegno speed bayna haynaa time bayna haynaa distance na wayna haynaa waxaan leenahay marka speed ki waa 330 meter per second time kiina waa 20 second distance kiina waa 330 meter طبعا waxaanu hore u naqaanay marka speed ka in lagu helo 2nd divided by t marka de waa lagu weydiin karaa ent d-dana waa lagu weydiin karaa mid quantity kasta halkan ku jira waa lagu weydiin karaa marka maanta mar haddii layna weydiiyey how many claps would occur imse jeer ba sacab la tumi karaa ama de wax la isku garaaci karaa number of claps ki baa laynaga ent baa la rabaa marka ent marka waxay noqonaysaa speed times time divided by 2d waa vt divided by 2d marka qiimayaashii marka lagu bedeshana waxay aakhirka ku soo bixi doontaa 10 marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay 10 claps 10 jeer ba sacabka la tumi karaa muddo 20 second gudaheeda oo speed of sound kana loo yahay inuu inta jarayo distance ka echo ka soo noqonayana ay tahay 330 meter example su'aashan runtii way ka madax banaantay su'aalihii hore waxa la xiriiraa effects-ka echo waxa lagu yiri a man is standing between two parallel cliffs niba taagan laba buurood ama laba tuurood oo isku siman dhexdooda fires a gun dabeedna qoribu ninkan ridaa he hears the first echo after 1.5 second deegaanka hore wuxuu maqlaa 1.5 second ka bacdi second echo-gana wuxuu maqlaa 2.5 second ka bacdi speed of sound of air-na wuxuu yaqaanaa inuu yahay waqtiga 336 meter per second laba shay baa laga doonayaa marka ninkan waxa la doonayaa inuu ogaado what is the distance between the cliffs waa maxay distance-ka u dhaxeeya labada buurood when does he hear the third echo goormuu maqli doonaa echo-ga saddexaad waxaan leenahay ninkan halkan uu taagan yahay dabcan markuu qoriga ridaba de buurtana u dhowsayno arkayno codku marka uu gaadho maxaan ku dhahdaa buurtaas taana dabcan u gaadhay codku labada dhinacba u kacaya laakiin tan uu ka soo hor noqonaya marka tan wuxuu kaga soo noqonaya baa rajaynaa waqtiga yar oo 1.5 second echo-ga hore u maqlay way tan wuxuu kaga soo noqonaya 2.5 second ka bacdi markaynu buurta eegno haddaynu cliff A iyo cliff B u bixino distance-ka codku deegaanku uu jaraya markuu isaga ku soo noqdaa waa speed times time divided by 2 oo u dhigma speed-ka marka speed-ku waa 336 laakiin time-ka cliff A uu codku kaga soo noqonaya ilaniyada u dhow waa time-ka yar oo 1.5 second divided by 2 marka halka wuxuu noqonayaa distance-ka isaga iyo buurta u dhaxeeya wuxuu noqonayaa 250 meter per second from cliff B na buurtana maadaama isaga ka fog tahay time-ka badan ayuu deegaanku ku soo gaaraya isaga marka waxaan odhanaynaa distance-kii waa isla qaacidada baan isticmaalnaa waa 336 times 2.5 divided by 2 iyadna 420 meter buu kaga soo noqonaya marka la isku daro total distance marka distance-ka isaga iyo buurta u dhaxeeya waxay ahayd ta hore baan u jeedaa waxay ahayd isaga iyo cliff B distance-ka u dhaxeeya waxay ahayd 420 isaga iyo cliff A distance-ka u dhaxeeyana waxay ahayd 200 iyo maxaan ku dhahdaa 250 marka isku darto labada buurood distance-ka u dhaxeeya ku soo baxaya waa 650 270 meter ah waa masaafada marka labada buurood ay isu jiraan goormuu maqlayaa echo-ga saddexaad dabcan markuu echo-ga hore maqlo
haddana wuxuu maqlayaa echoga labaad buurtanuu kasoo gaadhaya marka saddexaad waa dee echoga saddexaad buurtanuu haddana ka maqlaya marka first echo waxay imanaysaa after 1.5 second second echoguna wuxuu maqlayaa after 2.5 second third echo wuxuu maqlayaa after 1.5 second kale marka waa 2.5 plus 1.5 after 4 second buu ayuu deegaanka saddexaad maqli doonaa